kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaalada muqdisho qodobada warkyaga aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xasan sheekh maxamuud oo ka aamusay weerarkii lagu dhamaaday ee lagu qaaday xarunta gobolka banaadir kala shakii ka dhex bilowday hogaanka villa soomaaliya mahasalaad oo diiday inuu ka jawaabo cidda fuudeysay weerarka iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda muqdisho ayaan saaxibayaal warkan ku falanqeyn doona balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aad daawateen ah oo dhammaystiran aynu ku horeynay xasan sheekh maxamuud ayaa ka aamusay weerarkii lagu dhammaaday ee lagu qaaday xarunta gobolka banaadir ilaai haddana ahaanu ka hadlin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ilaayi hadda wax tacsi iyo hadal aan kasoo saarin midnaa weerarkii lagu dhammaaday ee shalay kooxda shabaab ae ku qaaday xarunta gobolka banaadir sidoo kale xasan sheekh maxamuud oo ku sugan magaalada baydhaba ee caasimada koonfur galbeed soomaaliya ayaa u muuqda in aysan suragal lahayn in uu ka hadlo xaaladda ee muqdisho maadaama culeysyo kale oo siyaasadeed ay ku heystaan magaalada baydhaba balse in madaxweynihii dhammaa ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uusan <muchos> xitaa u laab qaboojin tacsin u dirin ehelada iyo muwaadiniintii lagu xasuuqay <muchos> xarunta gobolka waa astaan kale oo muujineysay <muchos> madaxda dowladda aysan kala warhaynin iyadoo xaaladuna mar kale ay isbeddeleyso madaxweyne xasan sheekh maxamuud isaga hore ayuu iclaamiyey dagaal karenaa kooxda al-shabaab haddana in uu mar kale ka hadlo xusuuqa shacabka waxaay noqon lahayd mid dadka soomaaliyeed ay ugu yaraan ku qaboobaan hase yeeshee in madaxweynihii jamhuuriyadda uu ka aamuso wixii ka dhacay xarunta gobolka waasaan iyo tallaabo kale oo muujinaysaa in madaxda qaranka haysanba wax dhiba ku haynin gumaadka shacabka ayna u arkaa inay tahay arin yar oo fududoo la gudbi karo balse xasuuqihi dhiigga daadanaya ma oga in dembi ay ku tahay iyagu oo maalinta qiyaamo loo qabsan doono dhinaca kale kalashaki ayaa ka dhex bilowday hoggaanka villa soomaaliya kadib markii si weyn la isku weydiiyey sababaha keentay in gobolka banaadir si fuud ay ku galaan kooxda shabaab iyo dayacaadda amni ee ka taagan caasimadda muqdisho madaxda ugu sarreysa ee villa soomaaliya ayaa qoorta isugu jira kadib markii la sheegay in calaamusaal ay geliyeen isku hadleynta ammaanka muqdisho iyo badqabka shacabka caasimadda kooxda dammul jadiid dadka ugu sarreeya efilada jooga ayaa dalbaday in muhiim ay tahay in lasoo xiro gebi ahaan saraakiisha iyo askartii ku sugnay jakaboontiyada muqdisho kuwaas oo iyagu ay soo mareen kooxdii weerartay xarunta gobolka banaadir hase yeeshee dadka qaarkood da efilada ku sugan ay iyaguna sheegay in waxa qaraxay uusan ahayn gaari iyo sidoo kale mootooyin balseay yihiin shaqhsiyaad warxa qarxo xiran aysanna awoodu lahayn ciidanka inay xakameeyaan balse waxay tilmaameen in ay jirto daycad ayna muhiim tahay in la helo cid mas-uuliyadda qaadata dood xooggan ayaa hadda ka taagan xarunta villa soomaaliya oo la xiriirta waxa laga yeelayo weerarkii ka dhacay xarunta gobolka kadib iyo sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxa laga filan karo dowladda federaalka soomaaliya ee jawaab ah marba haddii kooxda shabaab barqacad ay ka dhex dagaalamayaan saacado koobanna gacanta ay ku hayeen xaruntii lagu qidmeynayey shacabka soomaaliyeed hadda waxay u muuqataa in aysan suuragal lahayn inna xaaladdu mar kale ay isbeddeleyso oo dowladdu ay markanna u muuqato inaysan suuragal lahayn inay wax ka qabato xaaladda amaan dariya ka taagan magaalada muqdisho xoogega soomaaliya waa dhallinyaro kuwaas oo tirada guud ee bulshada ka ah toddobaatan iyo shan boqolkiiba laakiin baagamuudada heestaa kama yara isla cabirkaasi waxayna hadda u muuqataa in shacabka muqdisho ay wajahayaan xasuuq gaar ahaan dhallinyaradii oo iyagu waxlaynayaan iyagana la xasuuqayo dowladda federaalka ah waxaa looga fadhiyaa ka jawaabista iyo xal whelista weerarkii xarunta gobolka oo cambaar iyo boog siyaasadeed oo weyn ku noqonaya in intii ay joogeen sanad wax ka yar la weeraro laba dhismo oo aada ugu dhow xarunta madaxtooyada qaranka gaar ahaan xarunta gobolka oo iyadu ah xarun aysanna shabaab ku dhiirin karin in si fudud ay ku tagaan balse ay u muuqato inay tahay mid laga shaqeeyey inay galaan gacanta ku dhigaan muddo saacado ahna ka dhex dagaalamaan waxaa eedeyn loo jeedinayaa taliska nabad sugidda iyo sidoonka qaranka soomaaliyeed sababtaay ku heli waayeen abaabulka howlgalkan iyo qorshaha shabaab ee xarunta gobolka ay ku erarayaan maadaama hay-addan shaqadeedu aysan wax kale ahayn oo ay keliya tahay la dagaalanka argixisada iyo ka hortagga weerarada qorsheysan ee lagu beegsanayo xarumaha dowladeed iyo sidoo kale meelaha bulshadu ay isugu yimaadaan maasalaad ayaa diiday inuu ka jawaabo cidda fuudeysa weerarka iyadoo la sheegay in uu u sheegay qaar ka mid a hidaha amniga inuu ka warhayoy weerarka al-shabaab ay geysanayaan balse uusan filaynin inasan inay ka geysanayaan xarunta gobolka banaadir isagoo tilmaamay in hadda uu socdo baaritaano no cidda fududeysay si weerarkaasi iyo halka laga soo diray balse waxaa la mahaddiya ingeesiyaasha amniga gebi ahaan ayo cagta mariyeen dhagarqabayaashii soo weeraray xarunta gobolka oo iyagu aho midkooda madax wada fuqsan yahay ay soo bandhigeen tani oo muujinaysa ina askarta iyo shabaabaysyaqaanaan balse ay jiraan shaabweekayaal fududeeya qaraxyada iyo weerarada laga fuliyo xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda sidoo kale waxaa liisweydiinayaa sababaha keentay in xarumaha dowladeed marka shabaab ay galaan si dhaqsac loo soo ciribtiro marka hoteellena ay galaan ay qaadato saacado badan tusaale ahaan weerarkii lagu qaaday xayaad ee hotel ee kooxda shabaab ee ku gashay waxa uu qaatay wax ka badan saddex cisho halka weerarkii lagu qaaday hotelkii eevilla roys isna u qaatay wax ka badan labaatan iyo afar saacadood haddana weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka banaadir waxa uu qaatay wax ka yar lix saacadood si taasi la mida weerar hore lagu qaaday wasaaradda shaqadiiiya shaqaalaha oo kaabiya ku haysaa xaruntalisi guud ee qaybta booliisae gobolka banaadir waxau isna qaatay wax ka yar saddex saacadood gebi ahaanna labadaasi xarumood ee gobolkiiiyo wasaaradda hargii weerare waa lawada toogtay oo waa la soo bandhigay balse hotelladan raggii <laughs> weeraray lama toogan lamana soo bandhigin waa tallaabo kale oo ku muujinaysaa in kooxda shabaab hoteellada muqdisho ay sii degaan bilo iyo sidoo kale maalmo iyagoo halkaasi ku keesanaya hubkii waxyaaba ay ku dagaalamayaan kala baranaya hotelkii qeybo ku kooban yahay una saamixayso in hadhow si fudud ay hoteelkaasi meelaha ugu fiican ay ka degaan oo ay ka difaac galaan guud ahaan saaxbayaal waa nagaynta wararkii uu dambeeyey xaaladda muqdisho tan iyo kulan dambe waxaa idin kaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo